we just press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Haksin TV. Thank you. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Hanad. Haddaba maalin baa aaladda la yiraahdaa Tinder ayaan ku dhex jiray. Gabadha iska baranay, sidoo kale gabadhii waa ka helay aabbeen xanuun dartiisu u dhintay. Haddaba gabadha fariin ay soo qortay waxay tiray meeshaas igu imow, bis tacsidii aabbeheyga la soo sheegay, markaas aad uga xumaaday dhimashadiisa. Haddaba maalintii dambe gabadhan waxaan ku yirnaa iqrooy, maxay qiyaanaysaa doqon iyo xunta? Markaas ay igu tiray war aniga ma ihi, waa wiilal ila dhashay, waxaasna ayaga kuu soo diray saaxiibo, ani weli waa ku jeclahay. Makaa dhaba gabadhan marka kolay wax yar waa aamini waayey. Adi markii dambe waxay tiri walaalkay wax oo arrintii weydii, marka wuxuu igu yiri arrinta sidaasi u jirtaa. Isla markaa gabadha waxay tiri oo iqra la yiraahdo, Rumaandho ayo timaha dhuxusha la ima fahmaysid ma ii wii oysay. Ugu dambeen laabta jilay, waxaan ku yiri dhib malaa saaxiibe, haddaa jeceshahay anigana waan ku jecla, laabta soo gala, haddee shab soo dhe. Bis maalintaa waxay ka dambeysay gabadha xiriirkeena oo iska wanaagsanaa oo isoo wici jirtay, iyo habeenkii waa wada sheekaysan jirnay. Bis maalin bay marka waxay igu tiri saaxiibo, shoobina u baahanahay, waxyaalo badanaa rabaa inaan qabsado, lacag ma ii soo diraysaa? Gabadhan lacagta ay weydiisatay ma awoodi karo, 5 milyan ay weydiisatay. Anigana waxaa ogaaday horta dhimashada aabbe ayada inay ka dambeysay, anigana blogga saaray. Maalintaa wixii ka dambeysay gabadhaas nolosheeda dhan way ka baxday. Gabadha iqra qiyaanooley weynay ahayd, xitaa waxay ku tali jirtay inay disho wiilal baa ii sheegay. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena Haksin TV. Haddaa ku cusubtahay subscribe dhamaadsi. Haddaba sheekadan waxay bilaabatay hooyaday markay isbarteen ninkan. Ninkana nin xun buu ahaa, Garweynaa la yiraahdaa magaciisa. Kadib hooyaday gurigii keentay, markaasuu yiri, oo ma ogeen saaxiibey inaa militari haysatid, ilaan 3 gabdhoodee dhashay. Maalintaa nin fiican oo iska ahaa, gabdho waa idin salaamsatiin. Adi maalin kadib wuxuu bilaa, Urmaandho ayaashiidan dhalacunaysha ii keena dhaqsada, aabbihiina cusubinaah ma ogidin miya? Anakana waa hanaaqnay, waxaan ku niri muxuusaa noogu qaylinaya, waxaan maasagaan dhalay. Hooyadeen waxay ku tiri, gabdhaha iga qaylin, qabaadkaada cunay. Ilaa amarkiis maalin maalimaha ka mid a ninkan qolkuuba igu soo galabo. Ka hor intuu soo gelina wuu iduubaya, waryaa muuqaalada maxaa nooga duubaysaa, yah aqoon ma noo leeda? Markaasuu yiri, maya maya aniga wax kalaa duubanay, maya hooyaan kuu sheegaa. Hooyadaya wacay, hooyo ninkii xumaa keentay wuuna duubaya. Hooyaday marka waxay ku tiri, wari adi gabdhaha maa ka leexatid, aniga ima jeedid miya, gabdhaha maxaa ka rabtaa? Gabdhahaada may way qurux badan yihiin, gashaantiyaal waa inoo aada uga hela. Haddaba 18 sano markaa gaaray, meel chicken shaqo ka helay. Kadib meeshii cabaar ka shaqeeyay ninkan wuuba isoo dabagalayaba. Maalintii dambe maxkamaddan ku dacweeyey waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, micnaha gabdhaha islaameed oo micnaha dhibaya, waa nin xun, mar walbana kaamiro wataa. Marka aabbehey xataa waa ku diray aabbeheygii hore, marka wuxuu yiri ninkaas waa kala siibaya. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashada. Waan soo kacay taleefankaygana fiiriyey, saacadda waxay ku beegneed 5 saac oo subaxnimo. Haddaba saaxiibtii Rita aan wacay, kadib waan falaashay ayada isoo wacday. Waxay itiri, nahayda xilligaa maxaa noo soo wacaysaa, maantana shaqo ma jirto, waa sabtiyi, maxaa kaa qaldanaadi? May saaxiib, shoobina aadeenaay. Okay saaxiib, 7 saac saacaddu markii ku beegan tahay duhurkii aan isarkeena. Okay diyaar waaye. Gabadhan Rita la yiraahdo saaxiibtii qaaliga waaye, jaamacadda isla berin jirna wax walbo. Haddaba sarirtan ka soo kacay waxaana samaystay koob qaxwo ah, asxaabtaydii TikTok-gan la hadlay muuqaala iska duubay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, dunida dacaladeeda meel walba ku kala nooshihiin.
anigana waxaa iska daawanay muuqaalada tiktok ku jira fashion sidoo kale cunto karin kale iska araga markii dambe indheeyga waxay qabteen ninkan ciwaankiisa waan ku darsaday muuqaalo cajiib uu sameeyaa marka farina u qoray waxaan ku yiri keep it up macnaha hol fiican baa haysaa asagan lof way i saaray quraacdaydan soo samaysanayay si kadisa taleefankayga farina kusoo dhacday ilaa ninkii ay soo raacay macnaha follow i soo dhahay ugu dambeyn aniga shaqadeeda iska qabsaday t vgana daawanaya macnaha filin musalsal aana caadi ahayna socday saaxiibtii aana ay soo wacday naahedda kuaw maandhaacaddii waxaa igu imaadaa ii sheeg shopping mallka ma maqlaysaa saacaddaa fiiri waxayba aheedba sixdati macnaha waaba daahabo gaariyan soo qaatay waxaana isku aragnay imr mall caadi ma ah sabaraa iska qaadnay muuqaalaan iska duduubnay sababtoo ah waxaa ahnahay asxaab macnaha tiktok-ga ku waashe macnaha waan ku daqarannahay saaxiibtii waxay iibsatay saako waana soo baxnay ninkan marka uuna soo dabagalaya wuxuuna ahaa ninkan ku darsaday ciwaanka nahedhesaan ma ula dhaqantaa asxaabtaada yaa taa adiga kuma waaqaana isku keesheeg waxay ku dhala cune caawaa idin cunaya carabkiisana guduud uu ahaa